ninkan ku nool magaalada Texas ayaa waxa uu halkan fadhiyay maalin kasta muddo gaadhaysa 3 sano. Ciidma aanay garanayn sababta uu halkan u fadhiyo, ciidma ogeyn sababta uu waxan u sameynayo, ciidna ma aysan ogeyn cidda uu halkan ku sugayo, ilaa uu qof sameeyay wax aad u yar noloshiisa oo dhanna bedeshay. Sawdo wada saaxiibey oo weli sameeyay muuqaal kala cusub. Fiidiyowgan waxaan idinku wadaagi doonaa qisa aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkan like saar lana wadaag asxaabtaada. Gabadhan oo lagu magacaabo Ginger Sprouse oo ku nool magaalada Texas waddanka Mareykanka ayaa sameysay wax indhaha adduunka soo jiitay. Magaciisu waa Victor, da'diisu waxay ka weyn tahay 3 sano. Waxa uu muddadaas sanadaha qaadatay halkan ku sugay hooyadii oo u ballan qaaday in ay halkan ugu imanayso markii ay ka tagtay sanado ka hor. Ginger Sprouse oo kulan kulantay iyadoo oo wadada maraysa ayaa ninkan waa ay salaantay way la hadashay waxa aanay siisay cunto. Cuntadii kadib waxa ay ogaatay in uu yahay qof wanaagsan. Victor halkaas uu fadhiyay ee aadka u badnayd waxa ay qaadatay in aanu maskax ahaan noqday aan caadi ahayn. Gabadhii waa ay kaxaysay waxaana ay geysay gurigeeda, halkaas ayaan kula noolaa. Sidoo kale gabadhu waxay u sameysay Victor Facebook page, halkaas oo dadka kula wadaagtay sheekadiisii oo dhammaystiran. Wuxuu nasiib u yeeshay in laga caawiyo barnaamij la yiraahdo GoFundMe oo dadka lagu caawiyo. Sidoo kale Ginger waxa ay geysay Victor dhakhtar si loo baaro caafimaadkiisa. Sidoo kale waxay shaqo ka siisay iskuul ay ku leedahay Texas kana noqdo cunto kariye. Sheekadan waxaan ku baranaynaa in wax yar oo easy aad u sameyso in qof dhan noloshiisa ay bedeli karto. Haddaba daawade, su'aashan doonaya adiga inaan ku weydiiyo waxay tahay: ma jirtaa marar badan in aad la kulantay qof sidan oo kale ah laakiin aanad la hadal? Waxaa laga yaabaa wax yar yar oo aad qof u sameysaa in noloshiisa dhan ay bedeleyso. Yogan, message-ka ugu weyn aan ku baranaynaa wuxuu yahay in qof kasta oo waayaha adduunku uu hayo in aad caawiso, walow wax yarna Ilaahay ka yeelay. Haddaba haddii aad ka heshay qisadan la wadaag asxaabtaada, waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan in aan idinla wadaagi doono barnaamijyo sidan oo kale ah. Tan iyo intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono saaxiibyaal, waxaan leeyahay nabaday nabaday.